maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xilka qaasi ku sameeyay gudoomiyihii deegaanka ceelasha biyaha iyo ku-xigeenadiisii waxaana uu magacaabay kuwa cusub. Cabdiwali Cali online ayaa warkaasi inoo soo diray. Reertada loo ka soo baxday maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilka looga qaaday gudoomiyihii deegaanka ceelasha biyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaana sidaas la mid ah xilalkaasi loo magacaabay mas'uuliyiin cusub oo yeesho deegaanka ceelasha biyaha. goobta wareegtada lagu akhrinayay ayaa waxa goob joog ahaa xubnaha maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose waxgaradka deegaanka iyo saraakiisha laamaha amaanka. waxaan wareegtadan akhriyay gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir degmada Afgooye og dhammaan laamaha amniga ee deegaanka la foole og gudoomiyaha degmada Afgooye og gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose og wasaaradda arrimaha gudaha dawladaha hoose iyo dib u heshiisiinta og madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ujeedo magacaabid maamulka deegaanka la foole. gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka la foole markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda xildhibaanada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulka degmada Afgooye markuu arkay taariikh nololeedka waayo aragnimada kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka cusub markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay deegaanka la foole in loo helo maamul baahida shacabka ka turjuma markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka loo magacaabay waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ay taariikhda tahay 22 bisha 8 2019 in uu u magacaabo maamul deegaanka la foole ee degmada Afgooye mudanayaasha magacooda hoos ku xusan. kow Ibrahim Hussein Salah gudoomiyaha deegaanka la foole ee degmada Afgooye. labo Muxidiin Cabdikariin Faarax gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka la foole ee degmada Afgooye. saddex Iimaan Maxamed Cadow gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka la foole ee degmada Afgooye. digreetadan waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo gudoomiyaha gobolka uuna saxiixay. wabillahi tawfiiq. gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa ayaa ballan qaaday in shacabka deegaanka ay ugu shaqayn doonaan si hufan. waadna mahadsantihiin hadal iyo wax walba way noo dambeeyaan insha Allah. dadka deegaankan waxaan leeyahay maamulkan cidna kaama xigto. waan soo dhaweynaynaa waan ku shaqaynaynaa maamulka waxa uu noo doortay si walba oo ay dadka shacabka oo jecel yihiin ayaan la shaqaynaynaa. gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadda. shaqayn doono odayaasha dhaqankan waxaan leenahay iyo maamulka deegaanka inay la shaqeeyaan iyo laamaha amniga intaba siyaasi darteeda waxaan leeyahay wada shaqayn wacan waxaan ku soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha. daan idin sheegay dada ka cabsanay laakiin runtii in la sheego way fiican tahay. diintii waa la burburinaya dalkana waa la burburinaya labada shay waa labada shay anaga aan sheegano way mansab ahaan diinteennana waa islaam waa la burburinaya dalkiina Soomaaliya waa la burburinaya. mar hadduu dagaal noocaas oo kale wadankaagu ka socdana waxa laga rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waajib ayaa saaran waajibkaas oo ah dagaalkaas inuu ka qayb qaato. annaga ma qarinayno wax oo ma aragtay oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayna ma aha shabaabka wadankan ka jira hadda ka dagaalamaya waa dad burburinaya diintii iyo dalkii. Cabdiwali Cali online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose.